waxaan u mahadcelinayaa si gaar ah dadka degan Northeastern Kenya oo Garissa ugu horeeyso markaan ka hadlayno Soomaaliya guud ahaan ama Jubaland waxa madax ka ah oo maanta jooga oo dawladda rangareynaya waa dad ka soo qalinjibiyay halkaan wax soo bartay dadka Soomaaliyeed markay soo qaxeen halkaan ay soo aadeen runtii aqoontii iyo waayo aragnimadii ay soo siiseen markaa waa idinkaga mahadcelinaynaa si guud hadii aan u galo warka wanaagsan ay idin sheegayaa iga hor dhicayna Soomaaliya hadii aad maqli jirteen Soomaaliya qarax ka dhacay Soomaaliya dhibaato ka soo socoto baarlamaan ama motion wado warka duwana wadna maanta Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab wayna tirtiraysaa horbar badan ay laga gaaray mise ogtiin horta Soomaaliya inaan qabateen hulka hub laga qaaday oo diyaarada aan soo iibsan rabno maraakiib si aan nabadiidka meesha ugu saarno oo Soomaaliya beerihii iyo xoolihii dib loogu laabto waxaan ku biirnay East African Community suuqa xurta ee bariga Afrika ku biirnay qofka Soomaaliyeed oo qaxootiga ahaan jiray oo ordi jiray la dhig jiray Soomaali waa qaxooti waa la dhig jiray ma jirto sideed wadan ama sideed dal ayaa qofka Soomaaliga si free a movement ugu sameyn kara ganacsigiisa geysan kara warka kale idin soo wado xalay waa cusub ayaa noo bari hadaan nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba ogtiin in ka badan 5 bilyan oo dollar oo deyn ee lagu lahaa Soomaaliya laga cafiyay xalay saqdi dhexe Soomaaliya maahan Soomaali ka duwanaa timid aad baan u mahadsantihiin mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh tan labaadna reer Kenya iska leh oo ahaantii dadka Soomaaliyeed garab qabtay intay silcayeen oo dhibaatoonayeen waxaan u mahadcelinayaa dawladda Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa guud ahaan oo arintan ka shaqeeyay waxaan ogaan doontaa insha Allah aan rajaynaynaa sanadaha soo socda Soomaaliya oo aad ku maraysaan idinku gawaariga ka baxay magaalada Garissa ka baxay tagi doona magaalada Buule insha Allah inta kadib waqtiga yar awgiis waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimki soo qaban qaabiyay markii arintan soo qaban qaabiyay Soomaaliya markii laga hadlayo qofka Soomaaliga laba shay ayuu ku nool yahay waxaa la yiraahdaa Soomaaliya qofka Soomaaliga wuxuu ku nool yahay waa cad iyo caano Soomaa labada ban livestock ay ka yimaadaan xoolaha laga lisaa ama hilib waay ama caano waay sidaa daraadeed haddii la rabo in la caawiyo dadka Soomaaliyeed laga hadlo livelihood kooda laga hadlo food security-ga waxaan u baahanahay inaan xoog saarno livestock soo saarkiisa livestock production kinaan xoog saarno u baahanahay ama sintii waxaan kala u baahanahay inaan ka faa'iideysano dheefta ka soo baxda xoolaha oo maanta aan u mahadcelinayo runtii wax badan oo maankay ku guuxay ayaa maanta si practical jaamacadda ugu soo arkay waan u mahadcelinayaa mar kale waliba waxaan munaasabadahan codsan lahaa jaamacadda Garissa maadaama intaas soo bandhigtay inay noo siiso dhaqaatiir badan aan haysanaa inaanu train gareysan oo dad in soo dirsan insha Allah waana codsanayna codsigaas ma soo gudbin insha Allah Soomaaliya dhaqaalaheeda ama GDP-ga markay laga hadlayo 80% wuxuu ku tiirsan yahay agriculture-ga oo ku jiro livestock-ga ma jiro guri Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah ilaa subaxii haduu soo kaxo ama wuxuu soo cunay beer ama hilib oo suqaar soo cunay ama wax yar oo caano soo cabay sidaa daraadeed livestock waa wax kaliya qofka Soomaaliya ku nool yahay adduunyada aad kuna taageerta run ahaantii waan u mahadcelinaynaa xilligii aan dhibaneen aan rafaadsaneen waana garab istaageen laakiin information-ka ah livestock Soomaaliya ku nool yahay haddii ay weyn lahaayeen cost-ka maanta kaga baxay Soomaaliya ama geeska Afrika aan dhahno kama bixilaan waxay sameyn lahayn value chain-ka ka soo baxa Soomaaliya oo livestock ku saabsan ayay sare u qaadi lahaayeen lama helayn qof Soomaaliya oo unemployment ku dhacday ama qof Soomaaliya oo la dhahayo waxa waa dalka aan food insecurity ka jirta lama dhahilaan nabadiidka iyo security la'aan amni la'aanta dalka ka jirta waxaa horseed u ah qofku wuxuu cunaa ma haysto sidaa daraadeed markii Soomaaliya joogo qofku wuxuu cunaa aduna haysan adna mobile awood qoriga soo qaadana mobile-ku ka qaadana wuxuu ku soo gadanaya kadib isna saas ku noolaanay marka xariifnimo ay isku ogihiin way laakiin haddii dadka shaqo loo sameyn lahaa ee nolol loo sameyn lahaa arinta ma dhaadeen waxaan u baahanahay arintan mid la mid ah in la
Soomaali sida daraadad wax kaliya aan Soomaalidu isku dilin waa xoola oo dhan walba movement u sameyn karaan safiirka wuxuu weydiiyey Soomaali dhaqdhaqaaq ma ka jiraa xuduuduma furan tahay waxaan ku yiraahdaa wiiligeed xoolaha lama bicilin cross border la sheegay waa la xir waa la furu waa dadke xoolaha ay dadka pastoralistaha wiiligoodu isku gudbi jireen hadba waxay raacayaan naqa iyo meesha naqa ka jiro sida daraadad hadii aan barnaamijkan iska kaashano marsa koobaysna ugu mahadcelinayo runtii shaqada wanaagsan ay hayso waxaan aaminsanahay meesha Soomaali looga saar lahaa dhibaatooyinka gaar ahaan Jubaland Jubaland waxay ka kooban tahay saddex gobol ee Soomaali guud ahaan waxa ku nool in ka badan 6 milyan oo neef oo xoola oo saddexda qaybooda geela looda iyo ariga saddex meelood laba meelo kamid Soomaaliya waxay ku nool yihiin Jubaland Juba Valley waa taqaan in looda Soomaali guud ahaan afmadu wuxuu dhahaysaa in Garissa County u dhahaysaa halkaas ay degan yihiin xoolaha geela Soomaalina gobolka Gedo ku nool yahay gabi ahaantiis waxa la dhigi karaa 160 above wuxuu ku nool yahay gobolka Gedo sida daraadeed waxaan aaminsanahay Jubaland hadii laga taageero livestock guud ahaan waxay u dhigantaa in Soomaaliya laga taageere waxaan u baahanahay inaad garab ka geysataan qofka Soomaaliyeed maanta waxa waaye waa xoola raacato qof waxa arkaysa ku neef oo looda daba socdo kabalaan ah dhar la'aan ah still soo wacay dadku leeyahay kiilo sokor ay soo diibada buldka jooga kiilo sokor ay soo gado ay soo diib waxaan rabnaa inaan u bedelno xoolo raacatada xoolo dhaqato animal farming inaan sameeyno naqeen xoola in la sameeyo qofka Soomaaliga neef ari soo gadanaa wuxuuna kala baxayaa adu neef ari aan ka soo qaadno tusaale 10 kiilo haduu yahay neefki 10 kiilo oo hilib kala baxaya 40 kiilo environment ugu dhibaato ku haya laga ma faa'iideysto lafihi dhogortii laga ma faa'iideysto maqaarkii laga ma faa'iideysto intaas oo dhan waa raw materials oo ku faa'iideysan lahayn product kale sida hadda maanta aan soo aragnay resourcesiga Soomaaliya haysatay ayaa problem ku ah mararka qaarkood environmentiga qurminaayo dhibaato ku haysta waxaan u baahanahay resourcesiga aan haysano in loo invest gareeyo dadkeena la baro ka basigana kor loo qaado qofka 100 neef oo loo aleh oo haddana faqri ka cabanaayo capacity iyo awareness kiya ka maqan waxaan rabnaa in aqoontooda la dhiso dadkan waxba la siin waxyaabahan ka soo horjeedo dowlad ahaan hadda reer Jubaland adanahay waxa waa in dadka cash la siiyo human capital ki laga ma faa'iideysto dadka inta lagu soo aruriyo meelo oo IDBs ah ayaa waxa la leeyahay kaarkaar la insina $100 la insina qofkan beeru leeyahay qofkan xoolo leeyahay lama dhahay restock inta loo sameeyo dib loo celiyo qofkan ha shaqeesto climate change adduunka ku jira gaar ahaan East Africa ama geeska Africa aad buu u saameeyay